بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوذ يا الملك الدنيا دعالي انك جبتان كسو دبادة ايرو تيفي برنامج غارة ونكا قهل الدونة دور كدلن يرادة دور كدلن يرادة ما همرك كوبادة اي نسوة تبين ومن اور مرة خورة اي نوكا هدلن ما انتا بلسوي كحيس بلان تاسيدي خورة برنامج ما انتا وحايقو مرتيعة مدونة يوسف جامع وكما عدير يوسف فانا وجوغة دالك انجريسكا سيدو كلام مدونة عبد الله داهر دهي ويمي كوسوغن مغالدة نيروبي دالك كينيا تخيارت سودوين كدب darka waxaan soo dhaweeyay Yusuf kusoo dhawoo markii liyada dhalinyaro dadku wax badan ma maskaxdooda ku soo dhaco waa maxay horta doorka dhalinyarada looga baahan yahay ama ay ku leeyihiin bulshada bismillaahirrahmaanirrahiim alhamdulillahi rabbil alamin salaatu wa salaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam ilaahi ba mahad skale suxuf ya brone markii isku keen ilaahi noo qadaray inaan ka qayb qaadano ama ka hadalno barnaamijkan quruxda badan le maataad martida kugu ahay aniga walaalki abdullahi doorka kan kale raahdo walaalkay dhalinyarada waxa waa la isku khilaafsan yahay dhalinyar horta wax isku diya yaa dhalinyaro ay kumaat marka dhalinyaro ay kumaatahay dadkan kulli waxyaalahan maragtay scholar kale raahdo ama aqoonyahanku waxa ku sifeeyaan dad qaar kood inay raahdaan 14 ilaa 42 ma ay qaar kood waxay raahdaan waxa ka bilaabataa 13 ka leftigeeyay ilaa 15 ka ilaa iyo 30 ka gaarsiiyay neema ilaa 40 marka xogaa waa isku khilaafsan yahay daada laakiin inta muhiimada umuuma kulka isku geeyo waxa weeyaan in inta dhexda laga soo qaato inkasta xiligu dhalinyarada isku fahmi kara een way yahay een marka inta ka nimaano kulay dhalinyaradu waxay leeyeen waxyaabo badan oo marka laga sheekeynayo noloshooda een dhalinyarada dunida marka laga hadlayo waxay ka sababteen halgana fara badan waxay abuuraan nidaamyo iyo dawlado fara badan walaado soo kubay halganadii ay qayb ka ahaayeen iyo qaabkii ay u jangooyeen siyaasadda caalamka maanta maxaa ka mid ah waxaan aad u jecelahay dad Isa Maxdiid Abrone walaalkay saddex qaybood baan kala qaybinay waxa weeyaan waa waqti hore oo tagay waqti hore oo dhexda iyo waqtiga haadirka intan dambe ilaa 1990 ilaa hadda la last 23 years kaas marka intii hore dhalinyaro kulka leeyahay horta kulka waxaan ka soo qaadanayaa san maalinta horeba u sheegay waxaan base uga dhignaa had iyo jeer kolka taariikhda laga hadlayo islaanimadu base baan uga dhignaa marka kolka nabiga kaleey sallallahu alayhi wasallam asxaabtiisi kolka leeyahaydo asxaabti dadku waxay moodan kolka magaca asxaabi maqlaan dad waaweyn oo waayeelay moodan laakiin bal caawo dadkan u bayaamino inta kala waan dhaafayna 4 khulafa raashidiin oo qurata ka soo qaadanayaa si degdeg ah waa Abubakar Umar Uthman iyo Cali Abubakar waxa la yiraahdaa wuxuu ahaa 72 jir. Umar oo maya Abubakar isagu dhowr iyo 30 buu ahaa. Umar ma dhowr iyo 20 ama 26 buu ahaa. Uthmanna wuxuu ahaa 22. Calina 72 jir buu ahaa. Marka waxa la moodo kulkii leeyahay asxaabti wax waaweyn waanan fahmayna inta ay taariikh bedeleen dilaacad wala xisaab. Hanuson qarnigii 2 aanimaadna qarnigii 18aad. qarnigii 18aad waxaa jiro revolution la yiraahdo revolution ki Haiti ee waddanka Haiti la yiraahdo Latin America ku yaala waddankaasi waa waddankii jir madow ugu horeeyo gobnimada gaala ka qaata ayaa keenay waxa keenay dowr dhalinyaro oo la dagaalamay gumeysiga Faransiiska oo ka saaray marka waxaana loo yaqaan revolution ki Haiti baa loo yaqaan markii dambe ninkii loo jiro caanka Napoleon Bonaparte ba markii dambe gadaal soo duulay sanadkan wuxuu ahaa 1791 marka waa dareemaysaa dhalinyar xagaana ka tabacday eed hore dib aanu soo noqon haddana wili xoogaa kor aan soo yar fulno waxaan imaneynaa waqtiga Iran Khomeini 1979 ilaa iyo waxaan imaneynaa 79 Khomeini dhalinyar u gargaartay inuu xukunka qabso Iran maanta isbeddelka weyn ku dhacdayna waan ognahay dib aanu noqono meeshii hore jiray Cuba Fidel Castro sideetan iyo laba dhalinyaro buu wato ku xoreeyay Mareykanka xoreeyay isagu masjir buu ahaa markuu hoggaaminayay revolution ka waqtiga Cuba Fidel Castro wuxuu jiray sabuun jir naxmeeg waxa isbeddel caalam ka sameeyay oo dhan waa dhalinyaro marka intaas baan xoogaa ku nan ku soo koob intaan xaqii Soomaalida markaas aan iman ilaa Soomaalida aan iman waan kugu soo noqon doonaa Cabdullaahi Daahir Daheeye oo wax badan ka qoray asagana arrimaha geeska Afrika imikana ku sugan magaalada Nairobi ayaan dadku ku soo dhaweynayaa asaguna
Abdullahi kusoo dhawow kaalinta dhalinyarada maadaama Nairobi joogto kumanaan dhalinyaro ah Nairobi iyo Kenya ku nool yihiin kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee kuwa geeska Afrika maxay tahay soo dhawow Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxa waad maasantahay waan salaamayaa adiga iyo Yusuf oo barnaamijka inaga qayb qaadanaya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee daawanaya hadda ku soo dhawaada barnaamijka dhalinyaradu marka lagu leeyahay waa suu sheegay waxa walaalkay baa taxay waqti badan ku lumin maayo historiga taariikhii hore ee ku dhixan oo ku soo waramay sida ay dhalinyaradu u hoggaamin jireen ama kacdoonada ama isbedeldoon ay dhalinyaradu kacdoona nooca soo hoggaamin jireen Soomaali markii la yimaado waxaan tusaale weyn waa baahna de Soomaali konfurta Soomaaliya ama Somali Republic qaybta konfureed sadex toban inaan oo dhalinyaro ah ayay ahaayeen liigii dhalinyarada SYL haddii halganada Soomaaliya noqoto lafteeda ee jihadii anagu Soomaaliland ee nahay SNM ba dhalinyaro ay wada ahaayeen lixleeyo maxaa ku Axmed Dagax iyo Muuse Biciil madaxweynaha laftooda iyo maxaa keenay oo dhamaan dhalinyaro ay wada ahaayeen dadkii dareemay in dadkooda la caburinayo oo ka tulqaaday marka taa oo soo laaban doona dhalinyaradu mar walba halgamada waxay ku jiraan saf hore waayo dhalinyaradu waxay leeyihiin energy daayida ay leeyihiin iyo diirranaan iyo in aanay future ka cabsi badan ka dabin marka ay noqoto energy ku jira marka dhalinyaradu xagga halgamada waa nooca dhinaca kale horumarada ee bulshada dhalinyaradu qayb weyn ka yihiin haddii noqoto dhaqanka iyo horumarintii saaday noqoto dhaqaale sameynta dhalinyarada ugu badan qofku sababta dadka ganacsatada dhalinyarnimo ay ku soo bilaabeen aqoonta oo kale aqoonyahanada iskuulada jaamacadaha fakta dhalinyaradu waa ummada ugu xeedi weyn ee hadda soo koobno dhinac walba ka jiraan qaybaha kala duwan nolosha Afrika oo dhan tusaalayaal fara badan baa ka jira marka dhalinyaradu waxaan oran karnaa waa laf dhabarta ummad weeyaan haddii si wanaagsan loo wajaho energigooda oo macnaha la jiheeyo iyagoo ka faa'iideysanaya aqoonta khibradda aragtida iyo dulqaadka iyo sabirka ay leeyihiin dadka waaweyn ee ka dhaxleen iyagoo intaas qaadanaya haddii lagu kabaan waxaan leeyahay dhalinyaradu waa awoodiga qaajin lahayd marka dhalinyaradu waa dabarka weeyaan waxa weeyaan horumar walba dib u dhacana infagtu waxay u noqonayaan saas kale tusaale u noqonayaan marka tusaaleyn fara badan baan heli karnaa gadaal baan ku soo gudbinayaa okay waa yahay Cabdullaahi Abdul Maasanta Yusuf baan mar kale u imanayaa Yusuf waxaa jira dhinaca Soomaalida markaan u imaano kumanaan iyo kumanaan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo qurbaha ama dibadaha waqti ama waayaha uu u saamaxay inay ku noolaadaan waxbarasho helaan nolosha aasaasiga helaan dhalinyaradaasi inta badan waxay niyadda ku hayaan inay dalkooda ku noqdaan oo ugu shaqeeyaan waxa ay barteen dalkoodii dhalinyarada noocaas maadaama adiga laftaada aad inta badan ka shaqeysaa arrimahaasi marka aad la sheekaysato hamiga ku jira marka laga yimaado sidee baad u oran kartaa dadkaasi waxa loogu jeeyay karaa dowga wanaagsan iyo dowladnimada waa maasanta Faisal kulli kolka Soomaali loo soo dib loogu soo noqdo taqriirkii ugu dambeeyay UNDP uu hadda dowladda Soomaali ka sameeyay saddex sano ka hor wuxuu 70% oo population ku xeerada waa dhalinyaro hadda laakiin waxa la raadaa ilaa 75 gaadhi dhalinyaradu waxa way sii kordhaysaa xagga dad wadanada reer galbeedku oo gadaal u noqonaya arrinta aan qaba hadaba waxyaalaha horta waa fikir waxna waa fact waxna waa fikir marka anigu waxaan qabaa dhalinyarada sidii loo jihayn lahaa ama looga faa'iideysan lahaa xooggooda iyo aqoontooda iyo energy-ga inta lagu ku jira waa inay helaan dibayasho ama dawlad jihaysa waa inay helaan wakool laba waa inay helaan dhalinyarada xooggooda iyo awoodooda in meel quraata la tuso ay hiigsadaan meel sidii aan ka soo si aan mataqana inta soo guuleysato dhan maaha koobka magaca dhalinyaro la yiraahdo magac dhalinyaro wax ma sameeyo laakiin waxa weeyaan waa inay haystaan hoggaan ama wax ay ku dayanayaan ama fikir wax aqoonta ku saabsan ama wax ma taqaan base ay helaan wax ay heshiis ku yihiin inay meel ku gaari karaan marka waxaan aaminsanahay in dawladda waqtiga jirta ama dawladda hadda jirta inay isku xidhan dhalinyarada hadda dibadda aad wax u barteen in laga faa'iideysto awoodooda farabadan ee wadanka dib loogu celiyo oo la siiyo fursado fara badan aad iyo aad loo siisi aqoontoodan iyo energy ku jira looga faa'iideysto. Waayay, Cabdullaahi baan u imanayaa. Cabdullaahi isla su'aashaasi horena waan ku yiri Kenya joogtaa, Soomaali badan ayaa ku dhaqan wax ku baratay ganacsi ku leh, dhalinyaro badan oo mahigaan ah jooga, dad hal abuur lahaa jiro oo wax badan curiya,
dalkeena way kulaalayaan inta soo siyaasada Kenya iyo Soomaaliya xogaha ay fiinta ka dhaxmiranayso haddana dhalinyaradaasi mar walba waxay u jeelay inay wadanka ku noqdaan wadooyinka ugu haboon ee dib ugu noqon karaan guud ahaan Soomaaliya ama dagaalka Soomaaliyeed waa noocyada islaada su'aal wanaagsan waa run dhalinyaradu waa laf dhabarka umadda waliba dalkan Kenya hadda aan joogno Soomaali farabadan baa ku nool oo waliba aan oran karno waa labeentii dadka Soomaaliyeed haddii noqoto dadka waxbartay haddii noqoto ganacsatada haddii noqoto dhinac walba nolosha qeybeed kala duwan kulliiba dhalinyarada dhibaatada ugu weyn haysata Soomaaliya laba arrimood bay ka kooban tahay kow amni darro koonfurta Soomaaliya amni darro ka jirta waa kow iyo labo shaqo la'aan ka jirta guriga Soomaalida oo dhan shaqo la'aantaas marka waxay keentay dhalinyaro fara badan inay ku hayso qurbaha ama sida qurbana asxaa noqoto East Africa oo kale ama qurbaha shaha ahaato dhalinyaro fara badan baa ka gabanaysa shaqo la'aanta iyo amni darrada isbiirsaday labada qodob hadda ugu weyn haddii marka la helo koonfurta Soomaaliya ee amni Soomaaliya guudna la helo investor dad investor garaysta oo ay soo jiidato investors waaweyn oo warshado iyo infrastructure badan la dhiso dhalinyaro way soo laaban karaan laakiin sida hadda ay tahay dhalinyaro kuma soo laaban karaan ee meel maran kuma soo laaban karaan marka nolol bidig ku raasadeen kii wax barteena East Africa iyo meelaha kasii fogfog ayay dadku runtii u doonteen nolol u doonteen marka basically waxaan oran karnaa amni darrada iyo shaqo la'aanta baahsan oo dadku jirta xataa waxaa jirta meesha oo dhalinyaro fara badan hal abuur leh oo hal abuur waliba ganacsi leh waxna bartay dhalinyaradaas haddii ay damcaan inay ku laabtaan dalkii ama dhulka Soomaaliya degantoo dhaca degees Afrika ku laabtaan dhibaatada ugu weyn haysta waxa weeyaan dadka Soomaalida ah oo runtii u badan dad jeeb yar oo macnaha noloshooda ay tahay wax la daala dhacaya loomiyaha taas waxay keenaysaa inay soo jiido weyday dad investors waayo dhinaca dhaqaale marka la fiiriyo purchasing capacity-ga dadka Soomaalidu waa very low aad buu hooseeyaa taas marka keenaysaa xataa warshado badan aan la furi karin halka dadku warshadaha hore u furay ay xogaha maaragtay ay la daala dhacaya marka waxaan ku soo koobi karnaa haddii la helo amni iyo infrastructure soo jiita dadkaas way soo laabanayaan dalkoodana way horumarsanayaan Okay, way yahay qodobkan hore si aan u soo gunaanadno mudane Yusuf dhalinyarada kuma noqonay laakiin waxaan rabaa inaan arrin bidhaamiyo wadanka meelo badan sidoo walaalkeen sheegay deegaanada koonfureed oo kale meelo kamid ah meel walba ma aha koonfur oo dhan meelo kamid ah amni darro ka jirta dhalinyaradeena waxay ku jiraan ciidamada nooc walba ha noqdaan police military shurban bay ku jiraan dad badan oo Soomaaliyeed marka ay noqoto waxqabad iyo cudud dhalinyarada la yaa dhalinyaro istaaga laakiin markay noqoto wax qaybsi siyaasad hoggaan waxa la yiraahdaa inama yar yar baatiin maalintii minad gaarin bal jooga labadaas arrimood hanka dhalinyarada iyo hoos u celinta waayeelka sidee la suuq qabtiin karaa Faisal intaanan su'aashaadan aanu gelin walaalkay Cabdullaahi baan arrinkiisa ku noqon lahaa taqriirkii ugu dambeeyay la soo saaray wuxuu ahaa labeentii wadku inay boqolkii wax loo oran jiray boqolkiiba lixdan dhalinyaradu kolkii afti laga qaaday inay diyaar u yihiin wadan ka baxaan waa 10 sano ka hor laakiin hadda imika sidii hore way dhaantay waxa la yiraahdaa waa boqolkiiba 54 ilaa boqolkiiba 10 that mean 10% ba xoogaa ay dhalinyaradu wada ku geejiclaateen hadaanu soo noqdo markaas su'aashaadii walaalkay Brone waxa weeyaan dhalinyaradu horta marka la leeyahay dhalinyaro that mean waxyaalaha adiga laftiga halka aad iska soo qaadid hadda halka aad xoogaa la soo weynaado afartaki la soo gaado ma la dhaafo kotaki la gaado cabsi ba ku galeysa dhalinyaradu male waa bila cabsi marka dhalinyarada waa in loo fudeydiyaa waxyaalaha fara badan waa in la jiheeyo xagga dawladnimada waliba waa in laga faa'iideysta ciidanimada ciidanku waa muhiim jidan mukhabaraadka arintaas oo dhalinyarada in lagu barbaariyo oo wadan jacayl lagu abuuro wadanku ilmo inuu jeclaado imxan Soomaali inkastoo ay tahay iska daruuri ay tahay laakiin 4.5 kan waxyaalo badan oo dhalinyaradu xajiray ka celinayso oo aad iyo aad dib ugu dhigayso waxaan arkayaa dadka dhalinyaro oo reer awdal ahayd oo xildhibaanada Cabdi Ismaaciil Samatar booska iga qaaday tiray oo ma taqaan gabadhaas oo kale waxaan u arkay gabadh ma taqaan aad iyo aad u firfircoon oo nacam soo dadaashay oo kartidii waqtigii bislaatay inay wadankii wax qabato laakiin
caqabado fara badan ay ka soo haysta arintan kale ee madqana imanaysay ah xilliga siyaasadu ay maadaan walileeyo dhalinyarada tii nidi u joogsada dhalinyaradu yada khalas markaas kale inay xaq hore iskeenaan ayna dhisin odayaasha laakiin iyaku inay odayaashu dhisaan taas aanu qaba aqbal ma soo taa abdullahi qodobka aanu soo gunaanno ee abdul wuxuu leeyahay yusuf dhalinyaradu halkay odayaasha ku dhisayaan in ayaga la dhisay fikirkaasi ma qabtaa mana ka suurtageli kara Soomaaliya aan horta markay roo tacliideen weyn oo reality on the ground aan face gareyno Soomaaliya ama dadka Soomaalida markay noqoto in aad dowlad diska experience khibrad way ku yartahay burburkii runtii Soomaaliland oo kala markaas fiiriso dadkii odayadii iyo dadkii wax bartay oo civil servant-iga iyo dowladda qaybaha kala duwan waa ku laabtay laakiin koonfurta way ka dhaheen dad dhalinyaro ah soo koray dhalinyarada markii ilaahdo hoggaanka dalka mana ina qayb ka noqdaan oo waliba ay ka bilaabaan xagga hoose iyagu golayaasha geliya waa muhiim laakiin macnaha saamicnadu ma aha in iyagu capacity-gii ay dalka ku rangareen lahayn ay leeyihiin waxa weeye waa in ku dhex jirka odayada ay wax ku baranayaan way baranayaan siyaasadda way baranayaan istaraatiijiyadda way baranayaan habkaasi way baranayaan marka dhalinyarada haddii ay keligood hal la sooco dalkaas wuxuu noqonayaa dal ku ordaya shaagaga maxaa loo dhigaa annaba saxda saa u ordi noqono ma shaqeyn karo wadada sabayn inuu qaan karo odayadu waa inay yihiin asaaska ciinta dalka dhalinyarada way tirin gareeyaan waliba anagu dhalinyarada markay noqoto Soomaaliya kala tartan soo hawl qaadno dowladda federaalka oo kale aqalka sanadka total waa in aqal majlis suyuuq weeyaan waa odayadu waa inay galaan odayadaas markaa waa inay ka fikiraan isku haynta dalka ee gobollada kala duwan soo jiidka nabadaynta iyo waxyaalaha noocaas ah dhalinyaradu marka in wasaaradaha iyo waliba waaxyaha dawladda energy-ga iyo shaqada fara badan iyo qaraalada badan u baahan inay u bartaan weeyaan golaha deegaanka kale aad bay muhiim tahay dhalinyaradu inay galaan waayo waxay baranayaan heer local bay ka soo bilaabayaan baasha marka waxaan leeyahay in la isku mixo weeyaan odayadii wax laga soo qaadanayo wax laga soo qaado si ay u noqoto dhaxalka odayada ay u reeman dhalinyaradu laakiin keligood haddii loo ololeeyo waxaan isla ka gaabay soo geliyo wayahay aad baad ma soo tahay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkeenaan ku sii saqaynaa waxaan u tallaabaynaa dhinaca ay gobolka awdal ama deegaanada galbeedka iminka loo bixiyey gobolka awdal salal gabiley waxaa jira dhalinyaro aada u firfircoon oo dhiiran oo soo galay golaha wakiilada Soomaaliland dhalinyaradaas waxay muujiyeen bisayl iyo wixii loo igmaday in ay bulshadooda afkooda ku hadlaan sideed u aragtaa xawaaraha dhalinyarada ku socdaan sideysa yani oo la jaanqaadi karaan arqaladii hore hortaagnaa soo dhawo Yusuf bismillaahir rahmaan rahiim misleeyaa walaalka horta Cabdulla mid baa ku raacsiisanahay dhalinyaradu inay ka soo bilaabaan golaha deegaanka aad iyo aad bay muhiim u tahay waa qodob aad u weyn arrinka kale ama taqaanaa hadda imika ama goboladan galbeedka ama awdal xildhibaanadan hadda soo baxay horta Soomaaliland sideedaba caymuuman ama general ahaan dhalinyaro u badayeen hadda dhalinyaradan soo baxay golaha madqana ama wakiilada ama golahan deegaanka ba dhalinyaradan hadda ku soo biiray gobolka awdal matala sida walaal fara badan ba jira maxamed abiib waxa jira abdurashid ninka la yiraahdo ahmed yasiin ba jira dhalinyaro firfircoon dhalinyaradaas waa dhalinyaro dhiiran oo inay wax bedelaan raba oo aad iyo aad energy fara badan ku jira laakiin waxaan ku boorin lahaa dadka degan gobolka inayna niyi jabin ay la shaqeeyaan inay dhageystaan qofku marmar uu tahriir uu ka talaabi kara laakiin inta ugu fara badan in la dhageysto oo ma taqaan in la badan ku jira isbeddel bay rabaan waxa ka dareemayaan inta ugu muhiimsan waa rag ku jirta strategigooga ama fikirkoogu wuxuu taagan yahay wax bedelaan isbeddelkaana hadday sidan ay hadda ku soo socdaan way bedeli karaan ma haystaan hadaf iyo objective bay leeyihiin inay ay ogaanayaan way ma soo taan Cabdullaahi Daahir Dahay Nairobi isla su'aashaasi dhalinyaradaasi imika oo aad u tiro badan maxamed abiib baan ka soo qaadi karnaa oo inta badan aan nin cod kara oo runtii hadal cadcad iyo dhalinyaro badan oo kale ayagana jira iyo rag ka daaweyn waxay muujiyeen ama dadku kuseen in wax la qaban karo halkii raggii ka horeeyay ay iska fadhiyeen oo inaan waxba qaban jirin oo inaan codka bulshada ku hadli jirin sidee u aragtaa adigu arrintaas su'aal wanaagsan horta dhalinyarada waa hambalyeynayaa dhalinyarada hadda gobolka awdal kasoo baxday oo maalmahan saxaafadda si arkaynay oo runtii arrimo masiiriya ka hadlayay oo siyaasadeed waxaan dhihi karnaa waa tallaabo horumar ah
energy-ga dhalinyarada waa loo baahan yahay inay isagnaa inay siyaasadda iyo waliba ka qayb qaataan horumarka deegaanadooda waliba ka siyaasiga ee raawda loo badan saan sheegay Soomaaliland dadkii weyna ayaa siyaasadda u badnaa oo dadku fadhiid ahaa marka in dhalinyaro lagu kabo oo qaqaasiyo waa muhiim laakiin waxa leeyahay waxa muhiim ah dhalinyaradu iyagu oo ku mahadsan dadaalka ay wadaan haddana inay laba arrimood kala saaraan activism-ka social media-ha iyo siyaasadda dadka dadka taala ana waxay la tahay inay u gudbaan siyaasadda rasmiga ee Soomaaliland ka jirta ee dhaqan dhaqaale leh ee horumar leh ee maxaan ku dhahdaa arrimo bulsho leh dhinac walba inay galaan maaha inay social media kaliya taagnaan waa inay shirar dhalinyarada ay shiriyaan ay dadka abaabulaan ay u cabeeyaan meesha loo socdo iyo meesha laga yimid iyo wadada sugeysa halka ay jirto iyaga oo waliba shirinaya odayadii siyaasadda kugu soo horreeyey waxgaradkii abwaanadii dadkaas oo isku keenayaan in marka tiwdi midaysan oo ummadeed inay ku wajahaan challengeska iyo caqabaadka ummadda ree awda horteeda weli markay noqoto arrimahaas aan qaybsiga iyo wacyiga dhalinyarada ee siyaasiga marka ummadda waa inay si saas ugu soo duubaan culimada iyo caamada dhalinyarada iyo xirroolada inay jiheeyaan ay ku jiheeyaan hal meel focuska ay ku saaraan taas aan marka ka muhiimsan haddii laakiin maalin walba ay social media xaaladda markaa saagan ay comment gareeyaan oo loo sacabiyo saameyn weyn ma yeelan ugu dambeyn tar waa tacayaan marka waxaan leeyahay wanaagsan talaabooyinka ay qaadayaan laakiin dadkooda ay isugu yeedheen abaabulka iyo organization-ka dhalinyarada ayaa waxa ay muhiim ka ah oo iyadiina ma aha in laga tago laga faa'iideysto oo la dhaqaajiyo marka hirka iyo waxa la socda ayaa debiye fadhiya dhaqaajiyo moog marka waxa loo baahan yahay dhalinyaradu waa biyihii socday biyahaas inay ku dhaqaajiyaan duu fadhiyay oo dadkan hore u wadaan in la taageero oo la garab istaago aqoonyahanka iyo dhalinyaradu si gaar ah ay hor istaagaan iyo odayaduba wixii aagsisay oo arkay oo inta qofka soo siyaasadda ku jira uu arkay dhibaatada haysta dhaqan dhaqaale ama siyaasadeed ee awood haysta dhibaatada dadku arkay waxay ka qaban karaan waa ka aagsisay laakiin waxa la doonayaa dhalinyarada iyagu ka faa'iideysan ay garab siiyaan la garab istaago iyaguna hore u socdaan oo ay bulshada muhiimka ah ay abaaraan oo iska daayaan ka sheekeynta keliya pointiyo morally wanaagsan laakiin reality of the ground marka la joogo wax badan aan qaban karin waayahay yuusuf gabagabadii sida dhalinyaradaasaan dul taaganahay bilo wax badan ayuu ka hadlay adigana waa ku raacday waa run siyaasadda dadku markuu ku cusub yahay wuu gabadhacleyn karaayo wuu qaldi karaa laakiin wuxuu u baahan yahay dad daba jooga oo wax badan ka kara marka sida workshopyo dadka lasugu yeero dhalinyaradii odayaashii hablihii dhammaan laga faa'iideysto arrimahaasi sida wataadiga aad iyo aad ana mid kale aan waliba ku sii dari lahaayo walaalkii ku waafaqsanahay kolka shaqada lagu dhiibaa laba nooc boo kala kacdaa nooc waa noocan hadda cabdillaahi ka sheekeeyo ah social media-ha ama xafladaha kolka la isugu yimaado dadka waxyaala fara badan laga hadlayo waxyaalahaasi badida bareerug bay keenaan laakiin ma keenaan waqti xanuunsanaysa meeshii la taabsanay maaha meeshii la taabsanaysa waqti inuu dhibaya waxa weeyaan kolka golaha wakiilada joogo ee baarlamaanka ilo joogo waa in aad booshiyo aad keentiin ood waxyaalaha dhalinyaradaabanahayo ama waxay dadku ka andacoonayaan in la taabsadaa specific wixii ay dadku rabeen markaasaa laga bogsan karaa oo la oran karaa qodobkaas alla ilaha tig baa la siina horaan loo socon karaa maxaad su-aashaad marka sidee marka dhalinyarada yani loogu faa'iideyn karaa khibrad ahaan in laisku soo dubo yani iyadoo loo sameynayo workshopyo in lasu keeno dabadeedna la baritaaro dabadeedna waxyaaba badan laga kabo sax waxyaalaha lagu samayn karo waxa weeyaan anigu aan fikir ahaan aan aaminsanahay inaa workshopyo kala sameyo xidhiir fara badan ama connection la sameeyo dhalinyarada iyo dadka dowladda ku jira xildhibaanada ama wasiiraha noqdaan in dhalinyarada badida workshopyadaas iminka arrintii kale loo sameynaya loo naxariistay abwaankii ini dhawaanta dhinta allah naxariiste ee bog loo sameeyey gefdit kaas oo kale wuxuu karay waa workshop aad iyo aad ama barnaamij event laisugu yimiday marka in la badiyo ama boogagan horta la qoraayo oo dhalinyarada weliba aad loo badiyo aana laga soo qayb galo si ay xidhiirka bulshada dhalinyarada iyo xildhibaanada ama dadka dowladda matalaya dowladda dhexe matalaya ay ka wala tasho karaan ama ka wala hadli karaan
أدو ولا هذا الكي والشبيد وأنا بطان سياسة بحرير كسر الأكل والسقف على الكرة واقرت عبد الله دار ده قبل قبدي وما حباقة قدام بيا درسوا بيلان دنيروس ومالي دارهان دنيرة ده قبل الله كسر دنيروس ومالي جن kunti dadal farfaran bay wadaan way lagu mahadiyo lagu een booriyo inay horay isii wadaan in cadaalinta aagsin si guud ee dadka waaweyn ama siyaasada gacanta ku hayna wax laga doonayaa in ay dadka een dhalinyarada ay fiiri galiyaan iyagoo u sahlaya ay dowlada ay ku soo laaban lahayn ama ku wajeeda mid ay ku sameyn lahayn taas waa mid guud si gaar ah awdal mid la joogo anuu waxa waa warrus waa in workshop ee Yusuf walaalka Yusuf si aan buu dhigay waa in workshop la sameeyay laakiin waxaan ku daraya waxa loo baahan yahay mobilization ama la mobilize kareeyo xildhibaanada heer national iyo kuwa local ku inay wada shaqeeyaan iyo siyaasiyiinta gobolka iyo odayaal dhaqameedka ururada haweenka dhalinyarada inay wada shaqeeyaan ee maxay wada shaqeeyaan waa in la helo ururo local ah oo dhalinyaro oo u heelan inay iska garab taagaan siyaasiyiinta iyo qabanka la doonayo dalkan in wax laga qabto la doonayo in marka si system waxa way systematic laga dhigo haddii noqdo waa shamaalid u dhira yimaadaan ee kaliya oo hablo ana waxa la leeyahay taas kuma filna wax badan ma soo kordhinaysa laakiin waa inay systematic noqoto oo ay shirar iyo hoolal ay jiraan iyo dhalinyarada wax weeyaan waliba conversation caafimaad qaba waa inay jaamacadaha iyo maktabadda qaranka maktabadda gobolka ama waxa loo yaqaan library-ga iyo masaajidda iyo waxaas oo laga shaqeeyo si dadka loo wacyigelin lahaa waliba meel la isku keenin lahaa ee siyaasiyiintu ay iyagu budget ku bixin lahaayeen in dadkooda ay baraarugaan si birri haday damaan inay dalkan ama dadkan ama deegaankan ay ugu doonaan xaqooda ka maqan ay dadkoodii oo dhan oo wada socda dhalinyaradii iyo odayadii cid walba ay dhabarkooda iyagoo socdaa ee hal arrin ku wada hadli karaan laakiin haday iska seexdaan maanta xablad timaado kaliya ay hadlaan oo bum ridaan waxa weeyaan bumkaasi bum ka sii weyn buu keenay doonaa haddii dadkoodii ma haystaan marka waa inay wadadii ku hore ku jameen ay ka leexdaan aad baad u maasantahay inta ayaanu ku soo afmeereynaa barnaamijkeenii doorka dhalinyarada ee guud ahaan oo kaga hadlayna maanta martina inoogu ahaayeen mudane Yuusuf Jaamac oo ku maaday Fofana iyo Cabdullaahi Daahir Diheeyo oo jooga magaalada Nairobi akhyaarta ayro TV waxay leedahay aad baad u mahadsantiin